Amina Mahamud Saciid waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhawaad 15 sano ku xanuunsanaysay magaalada Buuxoole dhulyaal ayay ahayd mana ay helin dhaqtar loo qaado qoyskooda waa qoys danyara waxay degan yihiin magaalada Buuxoole qaar ka mid ah culimadiinka iyo waxgaradka deegaanka Buuxoole ayaa booqday waxayna ugu baaqeen dadka Islaamka ee jecel khayrka in gabadhan Soomaaliyeed loo qaado dhaqtar degdeg ah waxa weeye aan joognaa galabta magaalada Buuxoole waxaan dul joognaa gabadh xanuunsanaysa magaceedna la yiraahdo Amina Maxamuud Saciid gabadha haddan ka warbixiyo xaaladkeeda muddo dheer oo hadda la dhowr iyo toban sano ilaa 13 sano ama 20 sano bay xanuunsanaysay dadka ehelka gacanta ku haya wixii ay awooddoodu ahayd meesha marin karaan oo dalka way mariyeen Ilaahay subxaana wa tacaala wali caafimaad ma siinin haddana xaaladdooda aad iyo aad bay adag tahay marna ummadda Islaamka wixii taakulo ah ee dibad loogu qaadi karo ama dal wixii awooda loogu qaadi karo dalka waa aad baa loola maray Ilaahay subxaana wa tacaala wali kama dhigin caafimaadkeedii haddeerna xaaladeedu aad iyo aad bay adag tahay wixii islaama meel kasta ay joogaan midab kasta ay leeyihiin luuqad kasta ay ku hadlaxaan ku codsanaynaa ilaahay dartee inay soo caawiyaan wixii ay ku soo taakuleyn karaan ay ku soo taakuleeyaan waxaa gacanta ku haysa walaasheed magaceedu waxa weeye Aamina Maxamuud Saciid waxaa gacanta ku haysa Xiis Maxamuud Saciid use waxaan joognaa xaafadaha Buuxoole ka mid ah xaafad danyara ee waxaa garabkayga fadhida Aamina Maxamuud Saciid oo ah hooyo dhashay hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah oo hal ilmood leh ilmaha intay dhashay kabacdina xanuunsanaysa muddo 13 sanadood se la sheegay way jiiftaa ma toosi karto ma kici karto ma socon karto ma seexato sida la sheegay ma fadhiisato macnaha waa imtixaan baa u dhan ilaahay waxaanu baray imtixaanka ilaahay inuu fududeeyo marka kiliibkan wuxuu daaran yahay walaasha in lala qaybsado dhibaatada waxaan leenahay dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed meelay joogaanba gabadha walaasheena oo hooyada ah oo hooyada Soomaaliyeed ah oo xanuunsanaysa waxay u baahan tahay gacan walaaltinimo oo xagga qalbiga ahoo duco ah iyo xagga jeebka oo lacag ah ducadana in lagu soo kaalmeeyo madka ugu weyn ee maanta ay u baahan tahay waa in loo duceeyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu ka dulqaado gurmadka labaad ee maanta ay u baahan tahay waa in wax la taro jeebabkeena wax ka taro in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dartii wajigiisa istaldigiisa iyadoo Ilaahay lagaga raadinayo iyadoo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ee fadli iyo wanaag lagaga dalbayo rido iyo raan lahaansha lagaga dalbayo caafimaad lagaga dalbayo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dartii loogu gurmado gabadha waxaynu ka dareemi karnaa in la yidhi dhowr iyo toban sano may soo fadhiisan oo dhinaca ayay dhulka ku haysay reerkuna sida la tilmaamay waa reer danyara dadkii hayay iyo dadaalkiina waa laisla daalay dhakhaatiir de waaweyn oo la geeyeyna ma jirto isbitaallo waaweyn waxay u baahan tahay in lala tacaalo xanuunkeeda oo meel lagu hubsado waxaan ka codsannaa dadka muslimiinta ah gabadha xanuunsan ee muddada bugtay in la soo caawiyo aad ruux muslima aad kaalmeynayso ilaahay subxaanahu wa tacaala baadna ku kaalmeynayo ku garab taagan xadiidkii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh gabadha muslimada ruuxii muslima caawin karaya ha soo caawiyo jeebka iyo ducadaba ha ku soo caawiyo jeebka ha ku soo caawiyo waxa ku soo toro ducadana ha ku soo caawiyo ha u soo duceeyo insha allahu tacaala ilaahayna subxaanahu wa tacaala caafimaad degdeg ha siiyo cudurkana allah ka dulqaado aamiin.